afhayeenka xisbiga muxaafidka ee kulmiye xasan maxamed gaafaadhi warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga kulmiye ayaa ka jawaabay eedeymo kala duwan oo uga yimid xisbiga mucaaridka ee waddani maalmihii ugu dambeeyey, waxaana ku tilmaamay eedahaasi la xidhiidhi musuqmaasuqu inaanay waxba ka jirin. Aflagaadooyinkaas waxaan unu qaadanaynaa inay yihiin kuwa ka yimi guddoomiyaha xisbiga waddani ahna murashaxa Cabdiraxmaan Xaaj Cabdullaahi Cirro, ugana jawaabi mayno anagu, kumana matalo guddoomiyahayga iyo xisbiga toona aflagaadooyin inaan gudbiyo oo aan mujtamaca u gudbiyo ka dhan ah xisbiyada qaranka. Hadallo shalay laga yidhi degmada Alleybaday oo ay ka yidhaahdeen rag siyaasiyiina oo dhowaantan ku biiray xisbiga waddani waxaa ka mid ahaa Habiib Diriya Nuur. Wuxuu ka hadlay boob iyo dhac baahsan oo xukuumadda kulmiye ay dabada ka riixayso ama ay ku suntan tahay. Wuxuu ka hadlay boob berbere ka dhacay. Waxaase xog dhab ah oo la hayaa Habiib haddii ay dhac jiro inuu qayb weyn ka yahay bankii Wajaale oo madaxweynihii maxamed Cabdi Ibraahim Cigaal uu go'aan ku gaaray in markii murankiisu batay loo daayo, arrin qaran loo daayo, qayb uu goostay xukuumadda kulmiyeena waxay kaga furfurtay lacag. Waxaa hubaalay inuu yahay ninkii ugu horreeyay gurigii dowladda uu ku jiray yimi Ismaaciil Aadan Cismaan. Muddo badan buu isaga laftiisu waddanka uu xilal ka qabtay. Wuxuu ka tirsan yahay dadka ugu dhulka badan leh Hargeysa ilaa iyo Wajaale. Dhulkaasuna waa dhul uu ku helay isagoo adeegsanaya maamulkii xukuumiga ahaa iyo xilkii xukuumiga ahaa uu hayay. Waxaa hubaalah inay maxkamadaha maalin walba ay cid iskula jiraan, la isku haysto dhulalka. Waxaa hubaalah in waxyaabo badan oo ku suntan intii uu xilka hayay ay jiraan. Isagana sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa haddii uu isdifaaciyo inuu hor yimaado dadweynaha oo uu ka jawaabo su'aalaha ku saabsan muddaxileedkiisii iyo wixii taariikhdiisa xireeday ahayd. Dhinaca kale, afhayeenku wuxuu ka hadlay wararka sheegaya inuu jiro khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Xaashi. Waxaanu tilmaamay in aanay arrintaasi waxba ka jirin, isagoo sheegay in xisbiga waddani arrimahaasi buunbuuninayo. Marka waxa weeyaan waa wax la sameeyey, waa barbagaadha aan jirin, waa wax uu waddani dabada ka riixayo. Iyaga ayaa haysta guddoomiye jooga oo aan maqnayn oo haddana kusima guddoomiye barbar fadhiyo, magac kaloo aan la garanayn oo hoggaamiye lagu sheegayna uusan dhinac ku jiro. Sida ay xilalkoodaasi u qaybsan yihiin iyo sida ay ka dhabtahay iyo ka beentahay iyo ka khaldayo iyo macankooda gidaarka loo dhibaan la kala garanayn waa waxyaabaha cusub ee waddani kusoo kordhiyay. Dhanka kale, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee waddani Ibraahin Mahdi Buuba, waraysi gaara siinaya telefishinka Star, ayaa iska fogeeyay eedeymahaasi kasoo yeedhay xisbiga kulmiye. Waxaanu yidhi runtii waxa lagu qoslo weyaano xaajadu waxay ka dhigan tahay riyaha dabada qaawan ee idaha ku qoslaya. Kulmiye maanta cid ku eedeynaya hantibay booween iyo hantibay lunsadeen wax lagu qoslo weeye. Waa wax afka ka weyn, waa waxaan cidi ka dhageysan karin, cidina ka qaadan karinin. Waxaan leenahay sheekadaas idin ka socon maysa give no time, sheeko kale la keena baan leenahay, sheeko kale keena. Ujeeddaduna ma aha xoolaha cidi qaadatee waddani baa la galay, ma lagu aflagaadeynaya. Waxa loo aflagaadeynayaa ee wax looga sheegaya waxa weeyaan nimanka odayaashay waddani bay ku biiraan. Waxaan u sheegaynaa waddani inuu yahay xisbi qaran, xisbi aan musharaxiisa iyo guddoomiyihiisa toona qof loo jujuubin, afduubna qof loogu dhiibin. Uu yahay xisbi qaran oo ummaddu ay isugu timid, ikhtiyaarkeeda ay wax ku doorteen, karaamadeeda iyo sharafteedana leh, taageerada bulshada reer Soomaaliland inteeda badan gacanta ku haysta. Marka nimanka odayaasha ah lagu eriyay inay waddani bay galaan, anigu waxaan u aragnaa inay yihiin niman xaramkii tegey, nimanka cadii kusoo biiray inay yihiin manu aragnaa iyagu, laakiin
aragtida deere gaaban waxay doonayaan xaqiiqo waraban ama wax ku tilmaamaan waxaan salaanay wax bulshada idin ka qaadanaysa ma aha sheekadaasi sheeko kale dhinaca kale afayoonkan wax ka weydiinay wararka sheegay inay ka dambeeyaan faafinta khilaafaadka guddoomiyaha xisbiga kulmiye iyo wasiirka madaxtooyada wuxuu arrintan kaga jawaabay annagu waxba kama faafino waaba naga mamnuucba qorshahayga siyaasadeedna ma aha inaanu borobogaando aan jirin u samayno xisbi qaran oo kale oo nala mid ah shurcina ku jira oo ku taagan waxaase meesha yaalla oo bulshada Soomaaliyeedna wada ogtahay iyaguna ay og yihiin laakiin ay indhaha iska soo qabanayaan waxa weeye xaqiiqda meesha taalla oo ah khilaafkan inaanu hayn midimika yimid midimika dacaayada lagu soo saaray ama la baarbaaray uu ahaa mid la kowsaday xilligii Muuse Biix Cabdi madaxweynaha markii uu Axmed Maxamed Maxamed Ilaahay ku guuleystay ugu dambeyntii afayeenka xisbiga mucaaradka wadan Ibraahim Mahdi Buuba wuxuu shaaca ka qaaday inay dhawaan soo bandhigi doonaan hantida gaarka u leeyahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ana musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro oo noqonaysa taariikhda markii ugu horreysay ee musharax madaxweyne la soo bandhiga hantidiisa anagu xisbi ahaan dhawaan waxaanu soo bandhigaynaa oo aanu bad ka soo dhigana saxaafadan ugu yeelinaa hantida gaarka ah ee uu leeyahay musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani ma noqonayso qarsoodi Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.